arrinta caafimaadka arrin siyaasadeed baan u arkaynaa arrin qarankan dhidibada uu ku taagan yahay aasaas ah baan u arkaynaa guddi hoosaadka golaha wasiirada arrimaha bulshadana ahmiyad weyn baan ku siinaynaa waxa anaga markaa lanaga sugaa waxa weeye doctor bila ayaa arrimahan aad nooga faradhuudhuubanay ragga kale meesha fadhiya horta halka u sarraysan ka soo bilaabayna soomaalidu hoosta ka bilowda dhakhtar aynu geynna tuulada bay ka odhanay horta a national health policy oo ku dhisan xaqiiqadeena baynu u baahanay ma aha mid sweden oo kale ah faransiisko oo kale ah maarkaysaay angoola oo kale ah oo hadda dahab la soo baxda iyo batrool a national health policy ka turjumaysa xaqiiqada soomaaliya maanta ay ku nooshahay higsigeedana uu cad yahay iyo himiladeeda oo tobankaa ama soddonkaa sano ee isbeddelka loo baahan si ay u gaadhi lahayd kow waxaa la rabaa health sectorku inay ahaato bahda caafimaadka iyo shaqaalaheedu waa inay ahaato highly regulated waa in si weyn loo xakameeyaa haddaan si weyn loo xakamayn oo la ilaalin doctor farax baa inagu soo dhex dhuumanaya bulshooyinka dadka moraalitigooda ee aada u sarrayso ee ilaaliya waa dadka bahda caafimaadka ka shaqeeya horta annaga siyaasad baa lanaga rabaa regulation baa lanaga rabaa waxaa lanaga rabaa waxa la yidhaahdo maamulka iyo maaraynta caafimaadka soomaaliya adeega caafimaad dowladda federaalku maxay leedahay waxaaba laga yaabaa waajibaadka dowladda federaalku inuu ku soo ururo inay kharashaad bixiso structureka caafimaadku u dhisan yahay bari dhaweed oon stabilizationka ka fikirayna baanu aad u dhexgalnay ma raba inaan idinku dheereeyo health post meesha laga furayo meesha mch laga furayo meesha health center laga furayo meesha hospitaal caadiya laga furayo masalan galmudug oo kale tertiary hospital ama referral hospital haddii uu ku yaalo dhuuso mareeb cadaado oo 90 kilomitr u jirto maxay u baahan tahay ama caabud waaqa hobya maxay u baahan tahay ceelbuur maxay u baahan tahay tuulooyinka caws weyne iyo maxay u baahan yihiin fahamka administrativeka ah ee cilmiga ku dhisan ee la xidhiidha maamul iyo maarayn ma aha medical issue zambia ayaan hadda aniga iyo safiiradu ka nima oo wasiiraddii hore caafimaadka ah waxaa joogay 500 oo dhakhtar oo reer angoola ah oo tababar ka qaadanayay zambia oo inta xilal waaweyn loo magacaabay weligoodba qofay qalaan mooyaane aan dad maamulin oo la baraya health administration marka bahda caafimaadka maamulayaalna waa ku jira statisticians baa ku jira programmers baa ku jira health program hadda sida barnaamij caafimaad sida dalka o dhan loo gaadhsiiyo dhakhtar uma baahna qof waxa ku takhasusay ba ubaahanta dowladda waajibaadkaasaa laga rabaa waanu ogsoonnahay haddii kharash yari nagu dhacdo cashuurtii bay idinku maqan waad ogaanaysaan laakiin talxuma nagu dhici mayso aqoon darro nama hayn doonto dadka soomaaliyeed inay rajadu wacantay baan rabnaa anu sheegno maanta wasaaradda halkan fadhida iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo intelligensiyada soomaaliyeed eliidkeedu way xisaabin karaan waxay naga dhiman awal waynu taagnaan jirnay war qofka hal la aaso war qofka hal la mudo baynu ka shaqayn jirnay hadda laakiin waxaynu ka fikiraynaa sidabay caafimaadka soomaaliya noqonaysaa dalka uu ka hadlaya faarax waa hindiya diyaarad haydarabad delhi weliba soomaalida degda wa isaga sheegta dalka ay nageeyako beri dhexaasa turkiga aadi jiray horta dadka inaad idinku hagtaan weeye waxay ka cararayaan ma taqaanaa waxay aamini la-yihiin in wiilkan soomaaliyeed wadnaha dalkan magaalada muqdisho in wadnaha lagu qalo qaar baan ogey oo isbitaal dhan oo wadnaha ku takhasusay uu ka jiro wiilka soomaaliyeed inuu uga roon yahay ugana roonaan kara haddii lasii kabo ajaanib iyo meelo fogfog ma ay dhaadana dowladdani waa dowlad fahansan barnaamijka damal caafimaad la yidhaahdo ee wasaaradda caafimaadka yaalla iyo barnaamijyada kale iyo health sectorkii ay hay-adaha ajaanibtu wadan jireen
ديك تشوتشين بين أحيد لكن سفر كهدير إنما جين كرا سفر كهدير تبقى سنة إنما جين كرا وحبر الشد إن هيدا قعنت كهي وحلا يلاحظوا عثمان كان هيدا قعنت كهي بيه هنا هيدا قعنت كهي قرلمي كان قعنت اللي وهم شري رئيس الوزراء والعقد قادنا مدحوين ويحل دمانكو أجانب بحين تكتين حتى مواطنين الصومالية حلوه دي بالغاتة معنى هذا وحوية وإن accountability أي تماده أنه حصوص عنه وزير بقول كيبا كونتون وحد قلين إنسا implementation إيه قلين بقول كيبا كونتون فكر بات قلين إنسا مركز وحا سودة جسو حدي خرش لوا دقان والبا جدك كسو جيدا بانو لين هاي حبك أوغو حبوني عثماء دوه لكرا معين كاسي وحا كدر سنسا كدر سرد hayadaha lacag tarsiin lahayd soo jiya halka ingiliis waxa rabeena ku soo gunaanado bahda caafimaad dawladda Soomaaliyeed way idin mahad celinaysa doorkiina way ogtahay